bmi laahmaanraxiim waxaan rabaa inaan bulshada reer puntland la wadaagno in gebi ahaanba la joojiyey muddo bil ah doonyaha kalluumaysiga ee kala duwan inay yimaadaan marsooyinka xeebaha puntland laas qoray ilaa iyo galhagoog arintaan waa go'aan golaha xukuumadda si wada jirah loogu wada gaaray shirkii golaha xukuumadda ae qabsoomay maanta waxay, barhi, bisha, bila. waxay ka bilaabanaysaa beri siddeedda bisha muddo bil ah waxay -ha la xiriirtaa ka hortagga iyo taxadarka cudurka dilaaga ah ee coronafirus dowladda puntland waxay ku howlan tahay badbaadada dadkeeda iyo badqabkeeda garoommadii iyo meelihii laga soo gala tiimanbaa jooga iyo takadihii xeebihii maadaamaay uniyox boqo oo kilomitir ay tahay puntland maamusho aad u dheraeran yihiin muddo bil ah doonyaha kalluumaysiga oo nooc kasta ah oo dibadda ka imanayey xeebaha puntlandna oo u imanayay inay kalluumaystaan waa la hakiyey muddadaa bishaa insha allah allaha cudurkan naga hayo ciidamada ilaalada badda ciidamada saldhigga degmooyinka waxaa la farayaa fulinta amarka golaha xukuumadda ah shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga sidoo kale iyaguna ma jirto doon iman karta oo ka kaluumaysan karta muddada bisha ah xeebaha dheraran ee puntland arintaas waan ku celinaynaa waxayna la xiriirtaa ka hortaga iyo taxadarka cudurka dilaaga ah ee coronavirus